kala wanaagsan daawada yaal ku soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka telefishinka qaranka s n t v ayaad naga daawanaysaan. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan radio muqdisho codka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya. Qodobada aad galabta daawan doontaana waxa ay kala yihiin: kusimaha guddoomiyaha degmada buulo barde iyo duqa degmadaasi oo warbaahinta qaranka la hadlay waxa ay ka warbixiyeen dhibaato u deegaanadaasi ku hayo ayax. sidoo kale warbixin dheeraad ah ayaan idinka haynaa munaasabad lagu dhiirigelinayo mid ka mid a 10 arday ee kaalmaha sare ka galay imtixaankii fasalka 8aad ee shaacisay wasaaradda waxbarashada ee koonfur galbeed soomaaliya. qodobada caalamka ah ayaad ku daawan doontaan: midowda yurub oo ku baaqay in wadahadal lagu xalliyo khilaafka ka taagan badda militariga. qodobada iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan, hase yeeshee barnaamijka oo dhammaystir. kusimaha guddoomiyaha degmada buulo barde iyo duqa degmada waxa ay warbaahinta qaranka uga warbixiyeen dhibaatooyin soo wajahay beeralayda deegaanadaasi, kuwaasi uu salka ku hayo ayax fara ba-an ku haya beeralayda. barnaamij dhibaatooyinkii uu nagu reebay ayaxii sanadkii hore dalagii degmada buulo barte iyo hareeraheeda la dhibaateeyey ayaan rabnaa inaan baaq ka dirno. baaqaasa maamul ahaan u dirayno, degma ahaan u dirayno, waxaan u diraynaa dowladda federaalka ah, dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso, wasaaradda beeraha ee maamul goboleedka Hirshabeelle, wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka ah, dhammaan hay-adaha ay khusayso, ayaan rabnaa inaan u dirno baaqaas. maadaama uu saameyn weyn uu gobolka Hiiraan oo dhan ama maamul goboleedka oo dhan uu ku yeeshay, ayaxa muxuu ahaa ii sheeg uu dalaggii saameyn ku yeeshay, uu daaqii saameyn ku yeeshay, oo maaragtay ii sheeg dhul beereedkii hadday noqotay, hadday daaqii noqotaba uu saameyn weyn ayaxu ku yeeshay. waxaan leeyahay hay-adaha ku shaqada leh, hadday tahay gargaar bini-aadannimo iyo hadday tahay buufinba, in maaragtay iisheeg fiiro gaara loo yeesho degmadan. degmadan oo iyadoo go-doon asalba ay aheeday, mar labaad waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. degmadan oo iyadoo go-doon aheed, unbaaq labaadaan u diraya hay-adaha localka iyo kuwa caalamiga oo internationalka, waxaan baaq labaad u dirayaa anoo baaqaan uga faa'iidaysanayo. degmadan laba go-doon ayay u gashay fatahaadihii wubiga sanadkii hore iyo sanadkii lasoo dhaafay, jawaabna kama aanan helin gobolka asigaba tiisa la tiicaya maamul goboleedka Hirshabeelle. waxaan u marsiinayaa wasaaradda arrimaha gudaha madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka maxamed doctor maxamed cabdiwaare, dowladda federaalka, dhammaan iyo hay-adaha caalamiga ahay khusayda. waxaan leeyahay degmadanu waxay go-doon tahay muddo 7 sano. waxaan leeyahay anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha degmada in maaragtay fiiro gaara loo yeesho, oo maadaama ay 7 sano go-doon tahay, ay kuwa localka iyo kuwa internationalka iyo dowladda federaalkuba ay fiiro gaara degmadan u yeeshaan. munaasabad lagu dhiirigelinayo mid ka mid a 10 arday ee kaalmaha sare ka galay imtixaanka fasalka 8aad ee shaacisay wasaaradda waxbarashada koonfur galbeed ayaa waxaa loogu qabtay degmada Xudur, halkaasi uu ku nool yahay ardaygaasi, sida warbixinta soo socota uu ku akhrinayo maxamed xasan cabdiraxmaan. waa munaasabad si xeer sare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu bogaadinayay guusha cabdulaahi cabdisamed oo ka mid noqday 10 arday ee kaalimaha ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka 8aad ee shaacisay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya. munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro xildhibaano maamulka gobolka, golaha deegaanka degmada Xudur, waalidiin, ardada dhigata dugsiga Maamageedia, haween iyo marti sharaf kale. intii ay socotay xafladda waxaa aad loo ammaanay waxbarashada degmada Xudur oo kasoo kabanaysa saameyntii uu ku yeeshay burburkii dalka soo maraya. ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadashay maamulaha dugsiga Maamageedia, Luul Maxamed Nuur. Maamageedia, mayba roobday arday 807 arday ah oo siyaatiisa dib agoonqeyin oo sagoona isku arka linka xanaanaya oo ardayda iyade walbadan lagu ka caawiya, dhanaga dharka haatoy, dhanaga oo bugaagta haatoy lagu ka caawiya,
lama shifti ya shaqaya iskuulka may ba leeyahay kala qayb kala oo dadka waaweyn wala ka baraw galabti oo lama boqol iyo siyeetan qof casarkii wala baraw baraa'im magaran iska jar ya leey taas markeena ku gudub may ba meelan mahduubin ha ku jeediyay markanka hore ay toortalankii dhulkan soo qurux bal neen waqafi deegaankii kan waqafi degmada tan xudur aan waqafi oo antan bulsheegay ku walka baradahay mahduubin yahan jeediyan mahadla maaday meelan haan ku jeediyay xafladan maneen qabsoo ma fadna gudoomiyaha gobolka maxamed cabdi tol may ba haan jeediyay mahduubin garab u yinganaysi xafladan geeyay ka toona meelan bay la raab ku dhan ka hayna eedi eeda mahduubin haan ku jeediyan may kala la dardaaran fadahay ardaydii oo tubisiyadku onu ka hayti oo hata inuu ku wareejin fadahay dugsiga sare ardaydii oo may baan dardaarmay waxbarashadii oo dhabtahayti inay hata lay bilaaw doonaan hoob ilaahay macna inayo anis erna waxbarashadii deertay iyo anis er oo hata lay horan leeyin may ba kala dardaarmay inayo meel email ku fayl ku sii xana qaadan intii dhamagna safayl ka dhamaysadaan hor aan socday laha Abdullahi Cabdisamed oo ka mid noqday 10 arday ee ugu horeeya ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay guushana uu ku gaaray waalidintiisa oo u baarfalay may baan tan ku mahadnaqay Ilaahay guulinka deesii horta mar koowaad marka la maanu waalidintay inkastoo ay juhdi badan ay geliyeen oo dana waa balan sheegor sabtay waalidintii soo walay kor male fundii horta waalidinta wal eedan biin oo baad waalidka baad adeesanta yoon kiin duayan walad waayas mile uf weelishayniin in duayn walu sahelo mile madad weelitiin duay madaasay maalmiin tortu wal qofsaas walna ka baraayan ma uf weelishay ba habaari wal jinaha kullu kulmi intii wal barado mo taabiyon runtii aad digay kamay baroonay guuli inkastoo aan aad guuli ku siibayndi oo gobolkan gooyin fadaan oo fon for wiin deer primary ilaa dadka agna may fadaan ditaas duksiidu bugaan secondary inta aan kaalantan amal leedan gal oo ii sii gaado qaybi kala duwanaay bulshada munaasabada ka hadlay ayaa hanbaliyo u diray dhamaan ardayda sanadkan degmada xudur uga fariistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 8aad oo dhamaantood wada guuleystay guulan waliba aan gooyay shakhsi mangooyna abdullahi mangooyna family jeebis mangooyna and mama geedi bes mangooyna waliba lana suwad guud ay hanin gooyti waliba lana hanbalida asim anti la qaybsano and tankala sabatoon ku kumadna qani ardaydi anki yaraayti oo ku qigali imtixaanada ka konfer galbeed sadid goormaar kale feer gobol kan ka arday yar oo nagad taas waxay ku sii daranaatana arday intani ku metelna imtixaanadki oo dawladda federaalka Soomaali oo una an kamnaba form 4 la raay oo sanadkii la dhaafay taas ma la raay eediyada aan ku cunno laakiin sanan ma laayo walaa tuu bilaawta ma dhii doonta yaani waliba iska higna sanan ma laayo waalidi hoob uneen oo un arday waalidyo eena wali kii saabtumaanaysay arday qoranka kaafad wal kasto oo maalinka suubi aray ilayna kaano may ku bedelan intii uu dhigno dadaalana hadii la hero tankel yarkiyad la sheegay oo kaalinta ku wadgal oo gobolka dhan galmeen galna maam geedi wal in gali gobolka bakool oo dhan sharafani gata wali gaar ahaan tan si gali maam geedi haatan wal leeyay iskoolki qof ku dhiibo ma la taatan hambaliyo lamaado anti oo la dhirigeliye waalidinta iyo ardayta intii la dhirigeliye maalmeenta la garab sirmo ee warbarashadaas ay guulaysay intii la goobabay ardayta la garab sirmo maamulka gobolkii degmada mas'uuliyinta hooyooyinka iyo waliba waalidinta oo maliba ah ardaydaas ay ku jeedaan ee una kumadana waliba la gaadanay intii la garab sirmo waliba ah dadkaasi oo iskuulkaas meel walba oo bishadu gaar ahaan maamageedii email kasta oo la ka dhigaw ardayda taana roogda dhamaan gobolka bakool intii la garab sirmo ayaa diyaar ahna marka mayadiyada ma maalanahay iskuulka maamageedii guud ahaan maamulsha iyo macallimiintii ardaydu noo shalbiyaana guud ahaan meel ha hanbaliyo hanbaliyadii asay la qeybsadaana ka maamul ahaan kuriinka geeka guulaha oo yimaynaa u siinay maadi ko deertay may guulaan hooyday guud ahaan gobolka gaar ahaan maamulka degmada xudur abuneyna baa ka faana korna taasoo macnaheeyay xarunta gobolka may buu ahaa degmada xudur marka maylana kuriinka hanbaliyo ayaan ka faraxsanay barnaamijka saahooyi
إن شاء الله فهمون هالكاسينا وحبرشيس والسكول كلكم فضل إن شاء الله هو أني قبا سنة مرتين عرضي بعض نحجاس فهم فرق سحنا وحبرشيس إلى نجاس هو بالير تاسنا فرحة يقول هذا من هويتي وقرعان وحبرشيس أتحنا من نبتي يعني نبتي تاسنا فلي جوز دين الجيلين مع مرياش إن معلمينتي أو باحذيو أو رضيو هيدين إن أولادي تقول برا إسكولاتي بشيء وليرة دولار ثمن دولار يلا قاعدة والقسم قسمه هو مئة بشيء ولا هو من القاعدة فهاتو نكنتم كم قاعدة كنتم في بلد من هلا نادن سأسألت عبد بلي ونسكوا بيان بعض الأحبار سلطان إني ما أرني أولادي تاني والبر كل إنتو بكنولنا إنتي ما كنتوا سلوم فني إن سبورو ده سيسك ما كل إذا تاني صار سقام حفلة دوحة هدية دو شهادة إيو بلن قاضي لو سمية يا عبد الله يا عبد السمد أو هيك سنة يا مستقبل وناك سنة gudoomiyaha gobolka bakool maxamed abdi tolla ayaa bulshada kula dardaarmay inay sameeyaan wacyigelin waxbarasho walbarashada har guwaabiyo dadka har guwaabiyo dhalinyarada har guwaabiyo hooyooyinkii horto aabiyal har guwaabiyo iskoolaha amaro nasiib darada maashada ma waa tuulooyinkii lafaday saadan in iskoolo ku furo oo meelaha ku asaas tuulooyinka ma ila raagu wiin hadii geeku koyan aydan maila raay walbarasho badan ku koyd ka baad markaasada la tirta mufan afartan haafad oo shareed awal in gabar dhahay wadankii ka anta dhamaay meel walbarasho ku soo timo leh meel walbarasho ku soo timo leh walaa owladahay wal ku soo hay jini ifida ka darmay maila raay qara ibraahim la baro ah orog murug baadi owladahay wal ku soo dadka maandin oo maila raay jaamale kingiriye libro todo bloos ka baadana markii koy soo sirkalay yoon ko erfu amana ne den marka laakiin beret ki roo oladis bana ka jara wal barso da ku wado tuulay ka ku wado shaan da tuul barado school je school ila hay adki school aad badan ka jara hada la school aad faara adin ila adeer ki leena dhas wa ka ra ka tar jarna jaamacad meel raay college oo meel raay yar ka hoonta oo meel raay wal ka badaw jeefna la sawra shin la sawra dhas doon hadii ila مستقبل سنة قبديس يا بلاوان تاسنا زيادة مركا وايل فلاي إني لك جوبابي داتكو البرش لك جوبابي لا وارن كسان من مديرة وقدم بين مناسبة دوحة صوح ليا حسن إبراهيم لبور أو كتر سن حل بنا ده مامور ككونفر قلب سوماليا هذه جامعة دي انتو كهلانو سكن ريجي انتو كهلانو بريم ريجي انتو كهلانو أولادي تين إذا كده ليه ساعة جوار نركي شيء أو كذا ما إلى رأي مقالة ككست الأرض فهمو ريجي سي حقيقة واي ولا أول برش الدرد إيه دراعت إيه ذنوب تودو أدون كان فتس كله حفظه إنترنت واي حقيقة واي النج أبى أرك بخوف يو قاعدي هنا بك قدي سب لي هان بفيريم بب بول كان متوجه شيء دام بله سوي دعابة ما يقال ذي ما إلى رأي ولجيز قال ذي واقع أولاده ولا يوعي هالكو فيبوي أنا قلت صوته موسين إن جرس الموبايل ينقذ اللي موبايل كالشارو والفائدة ما كسوهم ولا ليهو وليون إسقوبة بيكون إسقوبة بيني داد علم الله عقل الله بادن أول نينشاقي ومن قبل قبل نسولنغي ولي انتنين كأكا ميلا راي حفلة ديتان محمد حسن عبد الرحمن راضي أي تلفيشن كقرنكا مقالة حضور wariyada wadayaal dhacdooyinka maanta ayaa daawanaysaan SNTV ayaa naga daawanaysaan sidoo kale radio Muqdisho ayaa naga dhageysanaysaan haatanna tababar la xiriira hal abuurka iyo sida ay u casriyeyn karaan xilligan la joogo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxa soo qaban qaabiyay hooyga fanka iyo hal abuurka Soomaaliyeed munaasabada hadalada laga soo jeediyayna waxa kamid ah tababarkan waxa sameeyay organization law arts ARTCH oo ah in dowlad ka shaqeeya bara hormariya ina fanka iyo halabuurka wa hooyga fanka iyo halabuurka Soomaaliya art and creativity ee Soomaaliya and waana waxaan ugu talagalnay in dhalinyaro far badan oo Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho joogta oo halabuurka ama ahaan noqoto inay ku soo gudbiyaan muqaalka codka masuulrada farshaxanka oo dhan baa suukanay in waxayna ahayd in dadka hadda ka shaqeeya ama wax ka sameeya in aan is aragno aan uga faa'iideyno qaabkii ay ka horumarin lahaayeen iyo qaabkii ay lacag ugu sameeyaan maxay yeleey
حال أورك الصومالي ذو أن أنت بدن حتى أن دبتوين فر بدن أيها هستا financially لعك هم السمايان أو دتك وحي السمايان يع وحي ليهن ونيهو أنا إيكالتور عمل أن دتك وما أركان وحن إن أي تاي واحد جن عسير قفك ووطل قري هو profession إن تاي ماك أن وحن كود هاليني أو أنسبريني أن قاب كه أيات كهر مريكة تا سلام رهان تاسنا أدو سامي كتا أنا قاب أقوم نوش هذا كماريس أو حواش إن شاء الله حويلك بدل ما حيلا أنا جوا حان فرصة أصوها لي إن أنا إلى أساس جديد يا كسو شقيناي أن تي في نسل تي في يو أي أن مركا دباتوي كي أن صوم مري أن وقتي دير بانك صوم مري لكن حروا إن أن سيدا أن وجوجين هين أما وتسل هين قد كان أقول عنا سنان يال أن حال أبور كصوم مري دو وبدنها وانا برناندونا لكن قفكم مركو حوائر سمايو وح او اركو انو سال لعاكو سمين كرين امو ريركي ساو سان معاتي وحو سمين كرين روشي وحو سمين كرين قفكم والو ايماني وحلي وروحان لعاك سمين ميسيدي محاماي ساكتاك او واشاقك لك سمي شاقك لك شاقيسو مركا لكن محارنا ان ان ارت اوبرديشيان ان دادكا ام برنو سيدي اي وحي جعليين او سمين لهايان لعقنا يو نقالنا يا وسمايلان إلى الجيران. مركا وحرنا أنا كبرنا. أرتا أنا هانت هذا أنا الحمد لله رب العالمين وسوي شقي في المانتا السماية وأنا صو سارة إن جورنالست وأحي وأنا هانجري تي في كان نسل تي في تكلوري سو أحسو أساسها إن هرف كردون وسو مرتين ورشيد الحمد لله رب العالمين ما في عبء مرسى مركا حتى أورجانيزيشن كان معها إن عدل عقل وصي اسمها جيف كيك بحينه وحين مشارك أنا أقاطع عن وحنا قسمي أنا أورجانيزيشن كان وهذا حفل ده أنت أنا قسمي نتابعك إن وحنا ربع إن أي فنا نقال حان أي نقطة مال أي وح كسمين كران محيلا أنا سكست أنت لي اللي ولي جوجيم وأنا سكرا فحنا سمينا مركيل أي دتكو أكين إن العك سمين يا مدر قالك سمين يا صاحبه بدل بايش يا dadkii inii jiray waxaan wiilkaana iska dhaafo baa waxa leeyahay wax isoo turam marka in financially ilaah diiraada dhalinyarada halkan joogta ama Soomaali joogta waxa uu sheegayaa in ana hal abuur hadaa leedahay in dalka u baahanorto nafsadaadana u baahan in siyaabo lagu sameeyo dhaqaalna way jirtaa waana ka caawin doona ilaah diiraada ugu dambeyntii sidee ayaan fa Soomaalida oo ah badan badan ku baraarusanay tiknoolojiyada iyo shaqooyinka iyo halabuurka iyo xirfadaha faraha badan ee dadka dunidu ay maanta ku kala mashquulsan yihiin ku shaqeystaan in ay yihiin kuwa dhab ah ama xaqiiqaa wax laga sameyn karo sidee ayay iyaga u caawinaysaa aan waxaad waxa jiddo la diiraado tababaro oo socon doono oo taxana hadda kan kii ugu horeeyay waay tan waxa lagu talgalay dadka heerka ka gaaray oo raba in ay lacag ka sameeyaan laakiin waxa jiri doonta in kuwa aan barayno sida halabuur lagu noqdo and below hore and sidee ku noqon kartaa kaliimaan waxa arnaa in aad dadka tusno in aan leeyahay okay qaabo kala duuba jir maxay la wax arkaysa qof raba inuu dhul waxyaalo wada sameeyo la ka soo qaado kada sports hadaan hadaan basketball ba ciyaaraya football ba ciyaaraya waxa ciyaaraya tennis yani halwurku qaabo kala duuna loo kala isticmaalaa oo jidad wuxuu leeyahay dhabeyal gooniyo raaco marka waxaan rabaa in aan tusno qof walba dhabihi ku fiicnaa in aan fahansiino and on or ila qofro isaga score qaba laakiin waxaarna inaad inta aan weeraysano aragno tijaabina aanan okay waxaan ku fiicantahay maxay kula tahay marka ilaa diirada waa kulamo farabadan baa soo socday iimaanta abjeedkan u sababay wuxuu ahaa in iskaarkan iyo gurtigooda networkan u noqoto oo wixii hal abuuray gurtigooda dhexdooda is arkaan tan labaad waxay ahayd in xirfadiisa ay u iibgeeyaan skillkoodii la baro oo absaacato oo facilitate gareeyay arch marka waxa u taagan tahay in ay qofki xirfad laha u geyso qofki opportunity economic opportunity la aan fursadii siin laha marka dhalinyaradu inay ogaadaan xirfadan inay waxna ku maali karaan waxna ay ku gudbin karaan fariimada dalkooda ku saabsan ah runtii tababarkan aad ayuu ii faa'iideeyay in waxyaab badan oo aniga aan hore aan u ogeyn in ama hoosheyda in oo la xiriirto oo aniga aan ogeyn sidii oo aniga aan dadka ula macaamil lahaa dadka sida aan ula heshiin lahaa sidii oo aan dhaqaale ugu sameyn lahaa sababtoo ah in hoosh aniga qabaneeno
هوبي وينوتا هاي لكن هذا أسلوب مركي إن ووح وجهد جيلينا وقت جيلينا مركا إن وحياة قفكة إن دير جيلينا يعني إنه أنا شدال أنه قنا يعني إنه هوش يسوي وذا وحي كمت هاي إنه جهد جي وقت وجيلي أو فائدة كهلو way hayda wadaal wali barnaamijka dhacdooyinka maanta haya daawaneysan qibihii dambe ayaynu isla soo gaarnay haatana akhbaaraadka caalamka wadaxaajoodka biyo xireenka ka socda wabiga Nile ayaa waxa uu ku soo dhamaaday heshiislaana muranka wabiga Nile waxa uu inta badan u dhex ka dhaxalursan yahay dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya kuwaas oo isku haystay qaabka loo maamulayo biyaha wabiga Nile kulamo badan oo isugu yimaadeen saddexda dal ayaa dhacay sanadihii la soo dhaafay iyagoo la gaaray heshiisyo kala duwan oo lagu xakameynayo sidii isfahan lagu gaari lahaa biyo xireenka dowladaha Itoobiya iyo sidoo biyo xireenka ay wado dowladda Itoobiya wadahadaladii u dambeeyay ee sanadka dhacay waxaa goobjoog ka ahaa midowga Afrika oo garwadeenka ahaa sidii heshiis looga gaari lahaa balse kulamadaas ilaa iyo hadda wax isfahana kama aysan dhalan waxaa gabagabo maraya mashruuca biyo xireenka ay gacanta ku hayso dowladda Itoobiya waxaa sii kordhaya dacwadaha isdaba joog ah ay dirayaan dowladaha Suudaan iyo Masar iyagoo ku andacoonaya in la hakiyo biyo xireenka si xal waara looga gaaro khilaafka ka dhashay mashruucaasi dacwada kale midowga Afrika midowga Yurub iyo Mareykanka ayaa dhankooda wada dadaalo ay doonayaan in lagu dhexdhexaadiyo dowladaha Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Uqaabilsanaha midowga Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda ayaa sheegay in midowga Yurub uu doonayo inuu kaalin ka geysto sidii loo abuuri lahaa fursad sahli karta in wadahadal iyo isfahan lagu dhameeyo xaaladda bariga badda Mediterranean-ka. Hadalkan ayaa soo baxay kadib markii uu maalmo ka hor soo dhamaaday shirkii wadatashiga wasiirada arrimaha dibadda ee midowga Yurub kaasi oo ka dhacay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka iyadoo la isku raacay in wadahadal lagu furo isla markaasina la wadahadalsiiyo dalalka Turkiga iyo Greega. Xiisadda cakiran ee badda Mediterranean-ka ayaa ka dhalatay kadib markii dowladda Turkigu ay qayb ka mid ah baddaasi kusoo rogtay ka soo saartay gaas dabiici ah kaasi oo dhaliyay muran xoog leh. Waxaa wadamo badan oo ku tirsan Mediterranean-ka ay ku doodayaan in dowladda Turkigu ay iska maamulatay kheyraad ku jira baddaasi oo ka dhexeeya dalal badan. qodobkaasi hay-adaha wadayaal ugu dambeeyay barnaamijkii dhacdooyinka anigu Amaal Qaati ayaa idin soo tabinayay mar kale intaanu barnaamijkan waxaanu kala ku kulmeynaynaa nabadgelyo.